dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda Suudaan ay ka caawin doonto nidaamka loo maro deyn caafinta. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa kulan dhanka online-ka ay soo qaban qaabiyeen IMF la yeeshay madaxda maaliyadda dalka Suudaan. Kulanka dhanka online-ka ayaa wasiirka waxaa ku wehlinayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Bayle ayaa sheegay inay sharaf u tahay in ay ka caabiyaan walaalahooda Suudaan nidaamka loo maro deyn cafinta, isagoona sheegay in waxyaabo badan ay isla falanqeeyeen inta shirku socday, ayna ka caawin doonaan waxyaabo badan ay horey u soo martay Soomaaliya kana gudubtay. Sida ku cad qoraalka IMF ee ahaa in Soomaaliya ay ugu warbixiso dowladda Suudaan habka loo maro deyn cafinta ee shuruudaha IMF iyo hanaanka SMB. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in dib u habaynta wasaaradda maaliyadda ay ahayd safar adag oo la soo maray lagana soo gudbay. Waxa uuna sheegay in ay ka go'an tahay dadaalka dowladdu ku hagaajinayso hanaanka maaliyadda Soomaaliya. Executive Directorka IMF-ta oo fadhiya Soomaaliya ayaa soo qabanqaabiyey, waxaana codsatay Suudaanta. Sida laga warqabo, waxaan soo dhammaynay innagu qayb weyn oo ah deyn cafinta, meel wanaagsanna waan soo gaadhnay. Dalal fara badan oo Afrika ah oo arinta halkeenaas oo kale soo gaadhay horteedna waa jiraan. Waxaa jira dalal haatan bilaabaya. Suudaan baa ka mid ah oo horteedna ku jirtay, haddana ku jirta, oo aan innagu soo dhaafnay ayaa ku jirta. Waxaa markaa IMF-ta managementkoodu ama ay naga codsadeen inaan Suudaan la gallo tashi, la gallo u sheegno waxyaalaha aan soo qabanay, kala talino waxyaalaha aan fiicnayn, iyo sida loola dhaqmo hay-adda IMF-ta ee lacagta loola dhaqmo. Marka halkana la isku haya yeedhay, saacad iyo badh ayaa ku jirnay oo hadda noo soo gabagabowday. Meeshii innagu march aan gaadhnay ayay ku socdaan oo ay doonayaan inay gaadhaan. Waxyaalaha noo suurageliyay inaan inagu horow gaadhno, innagu waxaan ka midnahay Soomaalida 70 waddan oo arrintaas soo maray waddada qoladii ugu dhaqsaha badnayd ee dhaqsaha ugu gaadhay baan nahay. Marka waxaa la doonayaa marka inaan inagu u sheegno waxyaalaha la iska ilaalinayo, waxyaalaha la qabanayo, waxyaalaha ay tahay inaan loo dhowaanin ayaan kala hadlaynay. Marka haddaan soo gabagabaynay, aad iyo aadna way nooga mahadiyeen inaan caynka yeelo. IMF-tuna way naga mahadisay, iyaguna way naga mahadiyeen. Waxay dhahaan markaa laba shiro kale ayaan isugu iman doonaa, wasaaraddii maaliyadda iyo Central Bankooduba ka qayb galay. Annagana halkan waxaa ka qayb galay wasaaradda maaliyadda oo aan hogaaminayo iyo Central Bank Governor ayaa ka qayb galay. Markaa shir wanaagsan buu runtii ahaa. Maryan Cali Nuur Maarisa, TV-ga Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.